nabadgelyo saaxiibey halkuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida wadabada ugu waaweyn ee warkayaga ku daawan doontaan waxa kamid ah maxay ka wada hadleen madaxweyne farmaajo iyo general Saadiq John xog iyo macluumaad dheeri oo arimaha sanidii kaga hayno ayaan halkan idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale madaxweyne farmaajo amray gudoomiyaha bangiga dhexe inaan la bixin karin lacagtii laga qabtay imaaraadka carabta xilli rais wasaare xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ka ballan qaaday imaaraadka in loo celinayo lacagtooda kadib daaqadimada imaaraadka uu rais wasaaraha uu markaasi gacanta ku dhigay shirka golaha wadata shaqina xale ayuu dib u furmay isagoo saqda xale soo gabagabowlina wax natiijo laga ma gaarin qodobadii la isku hayay ee arimaha amniga sidoo kale ciidamada koofi casteen madaxtooyadu waxay xirteen wadada Makkah al mukarrama xiisada ayaa sii korodhay kadib markii xalay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan qodobadaasi qodobo kale aad u xiiso badan ayaynu eegnaa balse markan waxaad ku soo dhawaataan iyaga oo faahfaahsan aynu ku horeynay waxa xalay magaalada Muqdisho gaar ahaan xafiiska madaxweynaha ku kulmay madaxweyne farmaajo iyo general Saadiq John oo xiisad iyo waliba khilaaf labada mas'uul ka dhaxeeyay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo general saadiq umar xasan joon ayaa xalay ku kulmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya 8 bilood kadib markii uu madaxweynaha ka xayuubiyay generalka dhamaan darajooyinka ciidan sargaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa inoo sheegay in kulanka uu yimid kadib codsi ka yimid general saadiq joon oo beriyahan dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho qof kale oo Saadiq John ku dhow ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyay kulanka labada mas'uul sargaalka madaxtooyada Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in kulanka madaxweyne farmaajay general Saadiq John uu daba socdo kulan shalay dhexmaray taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yasiin Haaji Daahir kulankaas oo ka dhacay gudaha garoonka Aden Cadde ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee dhexmara Fahad Yasiin iyo General Saadiq John wixii ka dambeeyay markii Saadiq xilka laga qaaday bishii April ee sanadkii hore. Saadiq ayaa xilligan ku sheegay muuqaal lagu baahiyay warbaahinta gudaha inuu hakiyo kulan ay yeelan lahaayeen golaha wadatashiga qaran aan ilaahay golaha shacabka oo looga dooday arrimaha doorashooyinka dalka isagoo faray xildhibaanada inay dib ugu noqdaan deegaan doorashooyinka. Saadiq John ayaa markaasi ahaa taliyaha ciidamada booliska iyadoo shaqadii laga eriyay waxir kadib hadalkiisa maalmo kadibna madaxweyne farmaajo ayaa ka xayuubiyay dhammaan darajooyinka ciidan ee generalka uu lahaa. Kulanka dhexmaray Saadiq John, Fahad Yasiin iyo madaxweyne farmaajo ayaa lagu sheegay cafis waxaana kulanka dhinacyada dhexmaray fududeeyay xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo laga soo doortay Jubbaland kana mid ah ragga ugu dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Saadiq Cumar oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqoor ayaa ah musharax u taagan kursiga xildhibaanimo ee beeshiisa. Haddaba waa kuma Saadiq John? Saadiq John oo magaciisa uu saddexan u yahay Saadiq Cumar Xasan ayaa ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Saadiq ayaa la sheegay inuu horaantii 1989-kii usoo wareegay magaalada Muqdisho isagoo markii dambana 2002 uga sii gudbay dalka Kenya kadibna dalka Koonfur Afrika halkaas oo uu ka sii aaday London waxaana uu dalka dib ugu soo noqday sanadkii 2014-kii. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha Niise ee Galmudug sidoo kalena sanadkii 2017-kii oo magacaabay taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee hay-adda Niise Cabdillaahi Maxamed Cali Cali Sanbalooshe oo ay soo wada shaqeeyeen muddo dheerna Saadiq John ayaa ku qaxay inuu yahay nin howlkara oo shaqadiisa sida ugu habboon uga soo baxa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa dhowr jeer warbaahinta ka weeraray Saadiq John waxaana xusid mudan in muddo ka hor uu dowladda Turkiga ku dhaliilay lagu wajiilanimo kadib marka ay bilo sharaf guddoonsiisay Saadiq John oo uu ku eedeeyey gacan ku dhiig la dilay shan ka mid a ilaaladiisa xilligaas oo la weeraray hoygiisa. Saadiq ayaa lagu bedelay taliyihii ciidanka Haramcad Farxan Qaroole oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Haddaba heshiiskan cusub ee Saadiq John iyo madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay inuu ku kacay $1 milyan, waxaana Saadiq sidoo kale u qorsheysan in laga dhigo taliyaha booliiska Soomaaliyeed si markaasi loogu weeraro ee mucaaradka Soomaaliya oo iminka markaasi soo urursanaya. Dhinaca kalena madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa soo saaray go-aan ka dhan ah oo dib celintii lacagta dowladda imaaraadka
shalay gelinkii dambuu ra'iisul wasaaraha ballan qaaday in xukuumadiisa ay dib ugu celinayso farmaajo fariintan ku socotay gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa sheegay in lacagtaasi si faan sharci ah dalka lagu soo geliyay 8 bisha Abriil ee sanadkii 2018kii madaxweena farmaajo ayaa gudoomiyaha bangiga dhexe ka dalbaday inuu san ogolaan in go'aanka roobla sanduuqa dawladda looga bixiyo lacagtaasi isagoo go'aanka lacagta lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin qaatay sidoo kale wareegtada farmaajo waxaa lagu xusay in lacagtaasi ay waxyeelayn karto amniga qaranka iyo dhaqaalaha dalka haddii ay ka baxdo qasnada dawladda waxaa mamnuuc ah in go'aan hal mas'uul gaaray lagu bixiyo lacagtaasi iyadoo aan la marsiin hanaan waafaqsan shuruucda dalka ayaa lagu yiray qoraalka uu farmaajo soo saaray wareegtadan ayaa waxay markaasi cirka sii gelinaysaa khilaafka labada mas'uul u dhexeeya ee markaasi iminka waxyeelayn karta doorashada dalka isla markaana soo dedejin karta dagaal sokeeyo oo ka qarxa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ugu dambeyntiina xalay waxa magaalada Muqdisho dib uga bilowday shirka golaha wada tashiga qaranka dib maalmo nasiina oo madaxdu ay kala maqnaayeen xafiiska ra'iisul wasaaraha oo warkooban ka soo saaray ajendaha shirka xalay ayaa shaaciyay in laga hadli layo dhameystirka hufnaanta iyo amniga doorashooyinka dalka shirkan oo Muqdisho ka socda ku dhawaad hal toddobaad ayaan weli wax xal laga gaarin muranka ka soo laabtay doorashooyinka kuraasta yar ee ilaa hadda laga soo doortay xubnaha golaha shacabka dhameystirka iyo hufnaanta doorashada sidoo kale waxaa miiska saaran oo la isku mari la'yahay dalab uu wata ra'iisul wasaar Roobla oo ah in amniga guud ee dalka isaga lagu wareejiyo kaas oo hadda uu mas'uuliyadeeda sheegto madaxweyne farmaajo madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa la sheegay inay toos uga soo horjeesteen in amniga dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha Roobla lagana wareejiyo madaxweyne farmaajo halka madaxda Jubaland Puntland iyo ra'iisul wasaaraha Roobla ay ka midaysan yihiin feegradaha in farmaajo laga wareejiyo mas'uuliyiinta amniga qaranka ugu dambeyntiina ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo yaqaan koofiya casta ee ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay shaqdi dhexe waxa ay xireen wadada Makkah Mukarrama oo ku dhirsan wadada madaxtooyada Soomaaliya ciidankan oo aad u fara badan ayaa gabi ahaan bixiray wadadaasi waxaana loo qasay lagu arkayaa taangi dagaal iyo askari taagan iyadoo aan la ogeyn sababta loo xiray wadadaasi balse waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay wareegta ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya lagu amray in bangiga dhexe aan laga bixin karin lacag la sheegay in Imaaraadka ay leedahay oo shalay uu ballanqaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka inuu dib ugu celinayo Imaaraadka Carabta arrintan ayaa markaasi khilaafka labada mas'uul ayaa qalqalgelisay amniga dalka iyo waliba gaar ahaan magaalada Muqdisho iyadoo xaaladda Muqdisho ay kacsantay isla markaana ciidamo fara badan la soo dhigay madaxtooyada kuwaas oo xiray jidadka waaweyn ee magaalada guud ahaan daawadayaal warkaad kala socoteen channelka waa nagaynta.